سلطان أبشر حسن علي oo kamid noqon doona salaadiinta gobolka Gabil iyo hoggaan dhaqameedyada Somaliland ayaa maanta lagu caleemo saaray deegaanka Koreyga oo qiyaashan 15 kiiloomitir kaga beegan dhinaca koonfur galbeed ee magaalada Gabil ee xarunta gobolka Gabil. munaasabadda caleemo saarka suldaanka oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxa ka soo qayb galay salaadiin cuqaal odayaal garaado ugaas iyo boqorro iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan kuwaas oo dhammaantood ka kala yimid gobolada Somaliland. munaasabaddan caleemo saarka waxa ugu horeyn ka hadlay salaadiin iyo boqorro iyo ugaas iyo ka soo qayb biiray ee maaragtay ana madax dhaqameedka ku soo biiray nasiibka u yeeshay ee uu waafaqay in la magacaabo maalintii Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam u dhashay dardaaraya gacan quran gudoo jilicsan iyo garaxo labadaba Ilaahay ka kor yeelan kulay suldaanku markale bahda waxaan halkan ku soo darayaa saxaafadda oo aad iyo aad maanta aad moodeen aad iyo aad ugu badan yihiin suldaanka cusub suldaanka aad iyo waxaan oo xoogaa yar la dardaarmaya oo leeyahay suldaan waxaad ku inta kale akisha waa beelweyn laakiin warakiya maanta hal baan leeyahay suldaankana hal baan leeyahay warakiya hal baan leeyahay oo hortayna waa la yidhi haddii suldaanku waa ka geedka loogu yimaado ee inoo geeya la yidhaa ee waxa la isku qabsado loola yimaado waxa weeye maalintii rasuulku la magac galay waanu inoo ducayn doonaa ilaahay inuu abaaraha inaga furto. waxaan leeyahay Somaliland baa layna yiraahdaa dal qaran aynu nahay Abshir Saalax shalay qabiil buu ahaa maanta waa qaran jamhuuriyadda Somaliland buu u yahay suldaan oo loo caleemaysa gabagabadiina waxa soo gunaanaday munaasabadaasi suldaanka cusub Sultaan Abshir Xasan Cali tolka hawsha ballaaran ii doortay aniga oo u marin wadda aan ku raadiyo mas'uuliyadda intan leeg anoon u marin dadaal iyo karti aan leeyahay ummadda dheer tahay haddana tolkay markuu sidaa iskugu noqday ee uu isha ismariyey aniga oo iska filayn baa ushu igu dhacday tolkaa kacoo tolkaa taladiisa qaba ayaa laygu yidhi hawshaasi tolkay ii gartay tolkay waxaan leeyahay waad ku mahadsan tihiin Ismaaciil Qadiye